السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يال الى الان تي ملا جوجتان باد يا دوني سلامينا ان برياني وحا بدتي اس هيشسدا اس استان يعني يوتيوبريدا كودا عانكا ان ابراهيم برشنا سامينتا كوله ايغو ماركاسي وح ساس اسي وين ان اسكو قبسرين هدرا ماركا ان مخو اها ارينتا سو فافاسن يو حد بيد يعني قولب كان كادلي ربنا وحين ودل استاغا هي انه هي حقتو فافاسن een saaxiibkii ukash oo dhigay fariin ukash ee abwaan wadaw hay waad mahadsantahay waxaan rabnaa insha Allah inaan kor istaagno ee gabar xalay baraha bulshada soo gashay oo mutqanay afka furatay aad u hadlaysay youtuberad ah inkastoo dhawaan youtube mutqanay ku soo biirtay markii youtuber uu leeyahay qofka hadii hal muqaal uu soo galiyo youtube asa aras kale u dhahana ha dii halkaas waa sharci ismay waa youtuber youtuber buu noqday kubad daba magacaas waay ama hala daba sharci dawan waa youtuber waa yahay waa wasas markii gabadhaasi inaan bay daacu ka ahayd qaar xitaa qalbiga youtuber ka ba jiray way jiraan iyo kuwa noqon doona iyo kuwa noqon ma way badan yihiin waan gartay gabadha markii adiga gabadha wiil bay daacu ka ahayd sana youtuber hore aha wallahi munir munir ha كو خخ وحنا اصلا قدر ما قرنايو خخ احنا عسيه قاق ميا مخرر با نينكو واو هذه مو كل منير الله اسكت واحد قال واه المير كل بيحي واي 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 عسيه والله هذه marka gabadhan wiilka way aydaysay marka ayda ay aydaysayna waa qadaf markii diinahan loo fiiriyo koo hadii loo way cadeymo waxa cadeymo loo way haye hadii cadeymo loo helana wiilka asaga gabadha ma taqanayo kursi u geystay hadii cadeymo haas oo sax ah leh kursi u geystay baad u geystaa koo marka aan kala qaadna marka marka kala qaad loo qood inoo kala bixi wiilba saddex qodo bay si noqon koo mar gabadhan in ay doonaysay inay caan baxdo oo caanimo ay ku raadinaysay ninkan ku dhig oo isleeda haybal madama youtube aad ku cusub tahay qof aad ka lulato ha inta lagu barto bal raadi aad raadi inay leedahay waa qodobka koowaad waa qodob koow in ma taqanay arintan ay jirtaba oo saxba ay tahay waxa ka hadlaysa ay jirto ha koow laakiin anaga xaqadan ma ogeynaa ba garanayo ha aad iyo gabadhan waxay sheegtay xalay aad iyo maray ma taqana bartay facebook youtube ay soo dirtay muqaal ha inay tiri inaan kaasman u tagay oo walaalow ii kala kici youtube-ka oo ila soo fariiso ila soo fariiso ila duub youtube ila duub haye ninka u horeeyay muuqaal ila soo duubuu ahaa koow waa sidee leedahay waa sidee leedahay waan garay waan aragnay muuqaalkii meesha ku jiray waaye ninka u horeeyay muuqaal u geliyay buu ahaa ha marka waxay tiri markii muuqaalka aan sameynay sax yaa wuxuu arkay tahay calanka ee xiran oo galmudug ah galmudug koow waa ninka markaas wuxuu i dhahay haddaan ogahay ha alaa ina wadato kulamo duubi lahayn hadan kuna duubayo hadii aad rabtina kula sameeyo tii sukay banay sukay banay nofa fay oo loo jeedo waxaan fahay aan kula sameeyo kulan gaar ah labadeena oo ma taqanay ah macsi sunuqana anallahi wa ta'ala way waxaan gabarnimada email oo dhaco yu rabay bay tir marka sukay banay caadi wixii de ha way fahmisa arintii marka sidii markii uu yiri gabadhu waxa waan xanaaqay wili wuxuu dhahay dad calankan aan wadato waa isku ma calan aan rabo ma ahan in aan isku dhacnay hadda koor maad qaanaya reerka ka soo jooday iyo adiga halkaas kala booda waayahay adiga wada sheeko dheer iyo gabadha ka sheekaysay ka sheekays xagga u dhig koow wiilkii waasaa ka soo fadhiisa maanta isagii laftirkiisa laftirkiisa koow wuxuu yiri gabadha horta waan saacideeyey qof u rimi muqaal u duwan ahaa koow haddii calankan isaga ah ay aad iga dhigaysana ha dee anaba ka soo jeedo meesha idin oo degan ka soo jeedo ka soo jeedo idinku ma anayna waalahay dadka marka macaadi ma nolo waalahay anaga waayay ramisa ha wili wuxuu sheegay asxaabteeda ku igu dhow ha tii halkaas ka soo jeedaan iga laftooda oo laba wiil buu soo saaro yiri labadan wiilba ma taqaanay walaalahay way saaxiibada way meesha ka soo jeedaan halkaas ka soo jeedaan bal ayay iska ma dhaafay anaga ka soo jeedo anaga ka soo jeedo ko halkaas iyada eh ha ku noqon mayso muxuu ahaa cadeyn cadeyn ku noqon mayso mid kale ha magaceeda gaar waxa la yiraahdaa sheegtay asturan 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 baa lahaa hor magac wanaagsan baa leedahay ramisa ha magac wanaagsan asturan baa la yiraahdaa haye asturan hadii la yiraahdo wuxuu yiri magac asaga magaceeda ma aha magaceeda ma baa saxda ma baa habo ko magac asturan ana u bixiyay buu magac ay wadatay ee ku soo gashay baa anuu ma bixiyay ku soo gashay buu ana u bixiyay buu asturan soo bixiyay waa la markaas haye ana u bixiyay magac asturan ko ko ee magacayada ay leedahay ha ma ahan ma baa haba ha ko marka dhibka jiraan kuu sheegay ha brian waxaa batay ha qof mu rag un soo caanbaxo ninba sibu kusoo caanbaxa aad iyo aad nin waxaa uu isqaawin iyo gabar isqaawisay iyo baaki kusoo caanbaxayaan ha mid qayli buu soo caanbixay kow mid dagaal iyo wuxuu kusoo caanbixay qabiilcaymin buu soo geliyo qof ku dhegan qabiil caayo idinka dadka nabaalahayan ha si nin maama dhaxan baraha bulshada ku arkay inuu dhaho shahwaha shahwaha wadaas qolo cadaan kusoo guurin qolo cadaan arkay haye ha adi balaaya socotay waxay noqotay waa garta fahmaysa ha adigu way fara badan yihiin aad iyo aad hadda gabadhan iyada eh waa saas
waxa u badan tahay in arintan iyada ay ka tahay ninkan maadaama kaga sii horreeyay baraha bulshada la garanayana ku dhig marku kaaso hadlana diwaalidahay muqaaladiina oo waa 17 dhow marka anagu maanan aqoonin marka hore xalay isku dhacooda maan ku garanay in mid qaar wax jiro ayada yasaga laftiisaba laftirkiisaan aqoon bay suugi waaye famisa kan baan ku baranay wasaas marka arinta iyada ay dhibaatadaas iyo mid qaar horta dhibaato ay leedahay waaye waayo hadii adiga aad dadka bulshada ku taqaana aan aad tahay in lagu laga luusho ha dib bay leedahay wallahi midna way jirtaa aad yaa Malaysia ha youtuber haa joogay ku waxa u haysanay youtuber is caawi way caawin jireen markii hore ku laakiin waayeen dadka soo baatay hagar daamada iyo xagal daacin ee isku hayaaga dhaxdo ya xasidnimo ya xasidnimo waxaan wanaagsanayn ya ku soo badat ku in qofka ku dhahay leecaabi gabdhihi lagu xiro shardi ah ha aniga aan ku tago kadib ma taqaan aan ku kalkicin idinka maasha waa maxay haye famisa waliye haye way dhacday wasaas oo gabdhabadan ka sheekeynayo yaa ma taqanayaa jiray ku waxaan aki jiray idaacadaha markii lagu soo biirayo inay ragga ay gabdhaha ku xujeeyaan anaa ku soo aan bixinayo idaacada ku geenayay dee sukay dhib ku way jiri jirtay waxaan maqli jiray ha anigu wariye ma nihin waxaas warba kama ahay dad ku dhacdayna waaye waan aragnay ha oo hebel hebel la dhihi karo wasaas yaan aragno naqana aad yaa ma sheegayna laakiin haye famisa aad yaa laakiin in youtube ci maanta ha ee arintaas soo gashay waan gashay waxa idinaa waha waa hagaag wax ku dhinaa wax idinaa waha laakiin maanta aad aragtay maanta aan arkay ku marka muhiimadu qofkan hadii ma taqanay oo aad caawinayso ta si isaanimo iyo soomaalinimo ku caawi wasaas halkan iyada lacagta aad ima soo diraysid gaala soo dirayo ninka sal customkiisa gooni buu u leeyahay famisa laakiin in adiga aad shardi kaga dhigto qofkii in haddaad wax ii sameynin ku sameyn faraha diiq u geliso oo dambi la aado waa khalad marka gabadhan iyo inankan hadii gabadha wax ay sheegayso ay run ay tahay oo wax ka jiro inanka asaga ah waa in muxuu ahaa soomaali u gurmato maxkamad wax laga qabto hadii ma taqaanay gabadha wax sheegayso waxa ka jirina ay been tahayna inankan way nabatay oo dhib baaki u geysatay sumcadiisa iyo baakiisa ku ciyaartay waa in gabadha ma taqaan lala hadlo oo la yiraahdo heerkoodii markaan laga dacwood inay caan noqoto bayna gabadh dhartaa lacaan bixiyo youtube-ka loo hayay caan bux halkaa ma gelayo qofka horta caankan ku sheegay ha caanka lagu sheegayo wasaas qof kasta iyo inta taqaanan buu caan u yahay waa runta hadda adiga caan baad tahay waxaaxida aad ka shahayso haddii laga yaqaano hawe lagu dhahay dadkaas caan baad ka tahay waaye caanka lagu sheegay waxaa weye inta ku taqaana caan baa u tahay caan baa u tahay nin kastana caan wey aada wey famisa qof kastaa caana qof kasta caan waay waayo qof kastaba inta taqaano caan u yahay hadda wiilkan fiiri nin rabalaa wax lagu daramay isa ma garan waay laakiin subscribe ninkan fiiriye 400 oo maazaadu wata oo kun oo kun qof zaa-id loo garanay markay u badan tahay ko marka dad waxaa ku xiran dhalinyar baa ku xiran waaye famisa dhalinyar baa ku xiran oo garanayso aad iyo aad inaka asaga eh dadkaas caan buu u yahay laakiin annaga mana aqoonin hadda gabadhan haddii ay doonaysa inay soo caanbaxdo dee dad bay u noqonaysaa caan dadna oo ma noqonaysa ma garan karaan waa saas laakiin in ay wiilkan ma taqanaa intay qabsato ku caanbaxdo ay dhahda inta adig ku taqaanan ha ay barato waa saas dee taasna wax socon wax socon ma ah ma ahan waa arrin xun waxaa qurux badan labada dhinacbu in xaqiiqada jirta ilaah baa garanaye aad iyo aad kulli wixii cadaalad ah in mataa laga shaqeeyo isqabqabsiga badanna youtube-ka uma fiicno dad badanoon garanayno oo youtuber ah yaa khatar ka baxay isqabsigan bay ku baxeen haye wiilada waxaa buskud baa ka mid ahaa wasaas dad badan bama taqaanaa xoogaa iska qaban jiray yar waxayn jiray yar waa gartay waxay noqotaa tag waaye youtube soo baxay aad yaa kabtan ayuuba ahaa hawadu ka baxay waa gartay inkastoo dib mataqan 3 bilood kadib ku soo noqday marka isqabqabsi youtube uma fiicno aad yaa marka waa in laga ilaalo isaga laftiisa marka soomaalidu waxaan leeyahay wasaas caan waad noqonaysaare qofka si jannalkiisa ha ku ekaado si wanaagsanna oo idib lana midiyaha loo isticmaalo ha waa hagaag dawadayaal halkaasi waxaynu ugu dhan barnaamijkii aan ku eegaynay isqa qabsigii muxuu ahayay youtuberada gabadha magaceeda maxaad ku sheegtay asturan bayt asturan iska asturno walaalo caan waad noqonay asturan iyo ninkaasi munir layidhaahdo oo horaan aanu annaga u aqaan balse youtuber ahaa tan iyo kulantadba waxiise leh waxaana kala tegaa nabadgelyo.